وكسود وين يقارن والواحد يجور عن تا لأن يرى ذا مجرد هالكيسة كوي بسبة تهاي أرباح يرى الفضود إن كل جورار تجنع سكع كور فرصة الحمد لله جنح سكون محمد بوصادة اليوم ده جنح سكع شقدا واحد كل يرجل لك وعاونية مركي ده دتكي سومال لان ها دتكي كلا ديجان كها مركت كج جنح سنة سد حكي يبسنة سو شقدا يكون سو أني سو ليرجلين بعد كسي قادسة لكن ألبت هذه مني سمال والبمركز شو يهن شباب يدقال لقوق درو ليه ده إما كده ليه تقدر كيسة سوق غير كيسة شو كده وحبه بيسة ديل كلا دع عليك وح أنا إكسكتر بقولك وحن أمي سني تتكلم إما كده دع يباب كي وح وجو عم وح صم أنا جانا لقوه هيو أي أي جل لقوه هي جواب بعد وحكي في سام بعد لا دي أي أنا الله ناي ما يدام وضدنا ولا الله مضنوعي أسد الله إيش هيك een mala kulanteen cida masuuliyinta oo madama dhalinyaro badan ay tihiin in si aad u heshaan gobada ku ganacsan haa wala kulanay halkan amal bank bay noogu yimaadeen kadib anagoo aad u badan ayaan u tagnay una hadleen waxaan igu leedahay markaa waxna lagu jawaabay meel balidaysay anaga meena lama siina dadkii suuqa waahan uu ka gubtay balisi dadkan markaa waxna lagu wariyay sultan xarajaadan ayaa aad u banaann hadii la idin siiyo ma ku shaqeysan kareysan tan iyo horta xarajada oo daragtay imi ka meel cusub oo hadana la qabso baahano hadda iyo ku weeyey shirkadeedu wax leedahay dadkii iyo bleshkii halkan imanaya imi ka marka halkaas hadda istaraada ku shaqeysa suuqid imi ka u dambaysan in askariyan isay sameey dilay marka aniga dibti waxay ku taala ay ka joogta meel aan ku ganacsano ma haysano meel aan ku shaqeysano ma haysano kaariyoon wax ku miibsano dhul ma fadhiisano gacmahan isoo ugu sidana taasoo ay tahay haddii waxan ku dhig han jabaad iyo dir iyo dhacna lagu daro dhibteeda ay leedahay marka ay tahay maanta xariirta aad ku faa'iideysanaysid aad u dir lahayd dawladda hoose iyo waliba dadka deedanaynaya arrimaha ganacsiga waxaan horta u diraya maayirka iyo dadka mas'uuliyiinta nina dhibta soo marin ma jirto dhibtana laguma waari sideeda in dhalinyarta hoos loo eego boqolkiiba boqol maanta dhalinyarta suuqa waaheen ka shaqaysata haddaad eegto tacadiga iyo dhibta haysata waxay ka cabanayaan ay mar walba ay leeyihiin waddankan uga tegaynaana wax kale maha waa ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland marka ciidankii iyo dhalinyartiina waa labadiiba wada dhasheen waxa la isdheer yahayna waa driis haddii aan hoos laysu eeginna waxba socon maayaan de marka waxaan kula talinayaa madaxda dalka maanta iyo mas-uuliyiinta in dhalinyarta hoos loo eego waxaa iminka aad arkaysaa ayaan sidana subaxdii oo kale alaab yar baan iibiyaa ma joogo subaxdii suuqa kuma iibiyo meelaha madaxtooyada iyo aaggaasan ku iibiya wixii ka dambeeyaan habeenkii gelinkii dambe ayaan intaa yar qaataa gelinkaa dambe ilaa iyo habeenkii intaan ka baxayo waa noo carir idin hal habeen hore u dambeysay halkan gabadh ayaa anigoo caririn in askariga ka carriya daaqad igu furtay gacantana igaga dhuftay marka jugta iyo dilka iyo rafaadkaasaan ayaana haysta madaxda iyo mas-uuliyiinta waxaan kula talinayaan u sheegayaa in dadkii waa dadkoodii hoos loo eego waayahay bal iga waran ganacsigan oo kale maxaa maalinta oo kale faa'iidada bal ka war faa'iidada ilaahay mama darna alxamdulilah reeraanu ka biilina waxaan kuli hegbidan kuga jirna alxamdulilah marka ilaahay wixii uu na soo gelinayay dee waxa weeye inaan horta annagoon meelaan la fadhiisano aanan haysan haddana waxaan kuli in hoos loola eego weeye.